TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay saameynta artist layaasha ama dadka adeegsada sawirka macdiyada loo isticmaalo goobaha ganacsiga iyo xarumaha kala duwan ay ku yeesheen madbacadaha daabaca boorarka kala duwan ee dalka ku soo badanayay beryihii u dambeeyay Ahmed Maahir Maxamuud oo ku magac dheer Arab Artist waa mid ka mid ah dhalinyarada xirfadleyda ah ee ku shaqeysta artistnimada ama sawirka macdiyada saaka ayaanu kula kulanay gudaha magaalada Ceyrigaab oo xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maalinla ah waxaanuna wax ka weydiinay saameynta ay ku yeesheen madbacada kala duwan ee boorarka soo saara iyo weliba xilligii uu bilaabay shaqadiisan waan dhawahay magacaygu waxa weeye Ahmed Maahir Maxamuud Maxamed ama dadku waxay yaqaanaan CRB Artist marka hore waxaan salaan u dirayaa bahwadaagtan maxaytay Star TV oo in badan aad ula shaqeeya xirfadaha ama arrimaha danta guud Arab waxaad nooga warbixisay muddo intee leeg baad ka shaqeynaysay artistkan waxaan ka shaqeynayay ilaa 2001 anoo ciyaar iskuul baan kasoo bilaabay magaalada Ceyrigaab gudaheeda sax waxaad iga warantaa oo kale bal ma magaalada gudaheeda iminka ku sugan tahay inta badan aad u sawirtaa mise gobolka Senegal oo gaadha ma out region darhaad waxaan ka imi badan iyo maxayta meel la yiraahdo hadaftimo UB deegaanka meel walba gaadiidkayga aanu wataa meel walba artiska looga baahdo anaga tagna shaqada looga baahan yahayna soo qabanna maxayta gobolka dhabaan ka shaqeyna ka waran saameyn ma kugu yeesheen madbacada iminka soo baxay dadkii iyagu boorarkii u daabacaya bal wax saameyn ma kugu yeesheen kuwaas horta saameyn aad weyn laguma yeelan oo ina la yar suuqma yeesha oo biqeer xisaab laakiin maxay haytay dadku haddeerto aad bay wax u fahansan yihiin waxaaba randhis badan ka ayaga oo maxay haytay kan sagal jadka iyo waxyaalaha kombiyuutarka lagu sameeyaa lix biloodkii baa bedel bay u baahdaan oo dib bay u cadaadaan sida daraaddeed dadku haddii waxaaba aad u jeclaystaan oo maxay haytay dhiirigelin ku hayaan tayada randhiskeedii badan yahay oo year to year bay ku qoraataa gidaarka ama meesha aanu ka shaqeyno laakiin saameyn aad u badan ugu ma yeelan ka waran shaqadaadan yaad ka baratay xillimaad si ku fikirtay inaad noqoto artist le sawiradan sawir shaqadan waxaan ka bartay macallinkaygii inkastoo maxay haytay uu geeriyooday Allah uu naxariistay abi karnin loo oran jiray artist arday badan anigu intii aan shaqadan hayay waan soo saaray sida uu ka mid yahay artistaha weyn caanka ah Kano artist leeyahay maxay haytay arday badan baan soo saaray haddii la beedkii leeyahay dugsiga Daalo Ceyrigaabo ee hoose dhexe baan ka bilaabay waxaan igu dhiirigeliyay macallimiintaydii waqtiga dugsiga hoose dhexe dhigan jiray oo maxay haytay agabka iyo qalabka isin jiray oo ka mid yahay maamul Cumar Ahmed Shoot waxaad kale oo ii sheegtaa bal imika hadaan u baahdo inaad waxay sawirto sidee baan ku soo heli karaa waxaad nagala soo xiriiri kartaa meel kasta aanu maxay haytay qoraal ku sameyno waxaa laga helayaa contact-ka lambarka ayaga iyo magaca ayaga tabana xafiis aan iyo xarun aanu ku shaqeynaana way jirtaa oo suuqa dhexdiisa ah ugu dambeyntii maxaad bulshada macmiishaada ah ee kala duwan ee ku nool gobolka Sanaag ugu baaqay waxaan ugu baaqayaa haddii qofku wax ikhtiraaco ama muruqmaalka noqdo waxaan aaminsanahay inuu caalamka la jaanqaadi karo laakiin haddii maxay tahay kulli qofkii iskuulka ku fiicnaa waayay anigu waxaan kula talin lahaa xirfadda ku fiicnow labada dhinac aad baad mahadsantahay عبد الرحمن أحمد السير ستار تي في مقالة عير قابو